abe wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idin haysa idaacadda kulmiye. Taliska ciidanka booliiska koonfur galbeed Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerar ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dileen oo ka dhacay duuletka Baydhabo. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku guuleystay inay soo daayaan dad afduub loogu heystay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhululka ee gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka qaadanaya ama iibsanaya dhulka danta guud ee ku yaalla Puntland. Qaramada Midoobe oo sheegtay in gargaar degdeg ah ay gaarsiin doonto dadka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed oo ku dhawaa 10 sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Iyo dowladda Iiraan oo xirtay muwaadiniin Ameerikaan ah oo ay ku eedeysay basaasnimo. Warbal iyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba abe wanaagsan intaas waxa aan qodobadii warka ugu waaweynaa caawana waa January 26 sanadka 2022 cabdisataar xaaji cali ayaa noo warramaya waad mahadsantahay xuseen abdulla maxamed abe wanaagsan kusoo dhawaada warkii oo dhan Taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay duuletka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cali Cilmi Salaad ayaa ino haya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaal u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kaas oo ka dhacay deegaanka Seedhaalow oo 30 km dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada hubanta ah ay weerareen deegaanka Seedhaalow halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnayeen. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdideere ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen Al-Shabaabkii ay weerareen. Gaashaanle Cabdideere ayaa tilmaamay inay dileen 7 ka tirsan Al-Shabaab oo 3 ka mid ah ay ahaayeen saraakiil sarsare iyo 4 dagaalame hubna ay ka furteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in nolosha ay ku qabteen dagaalamayaal kale oo goor dhow ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Duuletka degmada Baydhabo ay isku aruursanayaan kooxii nabadiidka argagaxsada iyagoo doonayo oo damacood ahaa inay dhibaateeyaan shacabka muslimiinta ah Soomaaliyeed ee xamaalinaya danahooda oo magaalada imahay haday soo adeeg doonanaaya ee halkaas ay isku aruursanay laga war helay inay magaaladaas ay rabaan inay doono qabteen ay macna ay ku bilaabaan waxa halkaas ka dhacay dagaal waxa halkaas lagu dilay kooxa argagaxsada 7 hubnood ay mas'uuliyiin ku jiraan gudoomiyaha deegaanka Seedhaalow iyo 20 jirow gudoomiyaha ugu qaabilsanaa dhaqaalaha Seedhaalow iyo 20 jirow leen ay ku sheegeen taliye ay u qaabilsanaa ayagan labadaas meelood saddexdaas hubnood mas'uuliyiinta ah waalidley meedkooda waa aragtaan waxa kala hub gacanta lagu soo dhigay ilaa 5 qori AK-47 wahi kalana waa kala firdhoodan wahi mahay ahay maxbiis ahna waan hayna oo nolo lagu soo qabtay waana soo bandhigi doonaa insha Allah taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdideere ayaa sheegay in la soo dhaweyn doono hadii ay soo dhiibaan dhalinyarada ay maran habaabiyeen Al-Shabaab waa sida uu hadalka u dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyay oo kaanaba diidka ah oo dadkooda ay ku dhibi rabaan ha iska dhaafaan ha ka waantawaan howlgalkan wuu bilaawday waxaan u farayaa inay dadkooda u soo noqdaan iska daayaan ummadooda dhibaateeyaan hooyooyinkood waalidiintooda dadka ay dhuna qabateenayaan waa hooyooyinkooda iska dhaafaan qof danley ah dalalkooda dambi ay ka soo galaan oo la raadinaya dadkaada dhibaatee ku dhahaaya ha ka yeelin ka waantow hadda rajad leedahay waa lagu soo dhaweynaa soo noqo ciidankaaga iyo dadkaaga u soo noqo ayaan idan leenahay ciidamada qalabka sidii ciidamada kala gidsan ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa markii dambe isaga soo baxay deegaanka waxaana dib ula wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay soo daayaan dad afduub ahaan lagu haystay gobolkaasi Farax Garaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo u warramay radio kulmiye ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo daayaan dhalinyaro maalmo ka hor laga afduubtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli dadka laga afduubanayo gobolka Hiiraan ay sii kordheen
dhalinyarada waxay nagu suurtagashay inaan ku wareejino ciladii qabaysa ay ka dhasheen si nabadgeli ah, annagoo dabagalnay dhalinyaradii dhalinyaradaas xiratay oo sida galdarada ku xiratay annaga aanan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed waan kusoo guulaysanay muddo afartan iyo sideed saac kadib, waxaana ku wareejinay ciladii ay ka dhasheen ku sugnaa galbeedka magaalada Beledweyne. Walaal waa laba ruux weeye. Walaal wax dhaqaala ma aanan bixinin. Annaga ayaa shil qaanay oo ah dadkii deegaanka ahaa oo dadka wax watay xaggeeya ay kasoo jeedeen. Markaas sidaas daraaddeed waxay nagu suurto gashay inaan halkii aan ugu tagno miyiga aheeday, aan dadkii aan la soo kulanno dhib badan aan ka marno, dibna gacantayna ay soo gasho. Wax dhaqaalaana ma aanan ku bixinin, wadahadal aan ku bixinay wadahadal iyo waqti, sidaas ayay nagu suurto gashay gacantayna ay soo galaan. Walaal ayaga maysan ogeyn sababta loo afduuntay, laakiin dadkii afduuntay ayaa waxay inoo sheegeen in dad ehelkooda hore loo dilay waqti hore, xaggii dhaqaalihii ama dadkii wax dilayna aan lagala macaamilin si ayaga hadalka ugu dhigeen. Sidaas daraaddeedna marka annaga waxaan ka aqbalnay in arrintaas aan raadino, dhaxda aan u xirano, wixii ka maqano xaqooda aan usoo keenno. Laakiin dadkan la haysto ay tahay galdarro aan loo dulqaadan karin, wayna naga aqbalin, waa ka soo qaadnay. Hadda wixii ka maqanay inaan u raadino ayaa go-aankaas qaadanay, waana ugu maqanaa walaal. Geesta kale Faarax Garaad oo ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa Radio Kumiya waxay wax ka weydiisay in dhacdooyinka afduubka ah ee maalmo ka hor dad shacaba loogu geystay degmada Maxaas, in afduubkaasi uu xiriir la leeyahay iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay. Walaal taa iyo sawa kala duwan yihiin. Tan waa dad reer Beledweyne ayay ahaayeen, taana waa dad reer Galgaduud bay ahaayeen. Taa iyo sawa kala duwan yihiin, welina arrintaas way taagan tahay. Iyadoo laftida maanta wadahadalka ugu horreeya ayaan rabay inaan ka galno. Gaari lagu haastay candhabeelaha degmada Buurtamareeb ee xarunta Galgaduud ayaa maanta la sii daayay. Gaari kale oo layla calaawi ah asagana lagu sii haastay gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta sii daynay. Marka tilaabta ugu horreysa iyadana maanta ayaan qaadnay oo labadaas gaari ayaan ku guuleysanno sii daynay. Marka waxaan rajaynaynaa tilaabaha kala dhimanna inaan kusii socono haddii alla laga helo. Walaal aad bay noogu mahad celiyeen, familiyada ka dhasheen aad bay noogu mahad celiyeen. Waa dad hadda magaalada Beledweyne dhinac ka degan, caafimaadkooda wiilashana aad bay u wacnaayeen. Wax dhiba maysan la kulmin markii xoreeyada laga qaaday mooyaane, wax kale ka dhibaata maysan la kulmin si ay noo xaqiijin ayagu. Marka eeladooda ayagoo faraxsan ayaan galabta waxaan ku wareejinay salaadii maqrib gudaha magaalada Beledweyne ayaan kula wareejinay si nabadgelyo ah, ayagana way naga gudubeen, way noo mahad celiyeen. Marka sidaa bay ku dhamaatay arrintii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhulalka ee gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuqa. Liban Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar shaqo joojin ah oo ku socda waaxda guud ee dhulalka u qaabilsan maamulka gobolka kadib markii uu soo galay tuun la xiriira wax isdabamarin iyo cabasho badan oo ka timid shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu samayn doono waax kasta oo ka mid ah waaxyaha ku shaqada leh dhulalka ee dowladda hoose ee xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta u akhriyay qoraalkan ayaa sheegay in duqa Muqdisho oo waaxda dhulalka ee dowladda hoose ku amray in gebi ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulalka islamarkaana la magacaabi doono guddi soo baara cabashooyinka dadweynaha. Sida aad la socotaan, dhaliilo iyo eedeemo ka dhannaa waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose ee xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhululka waaxyihiisa kala duwan, isla markaana waxaa baaritaan lagu samayn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhululka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhululka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadani ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Amarkan shaqada looga joojiyey waaxda guud ee dhulalka u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir wuxuu imaanayaa iyadoo ay sii kordheen isqabqabsiyada iyo dacwadaha la xiriira dhulalka ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Liban Nuur Xasan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka qaadanaya dhulalka danta guuda ee deegaanada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta inoo haya.
سعيد عبد الله الدني مدحينها مامل كبنت لان ومانت وربعين تكلها اللي مقال ذا قروي قبل كنوغال ايا شيقي ان عيد وليبيا دول قبصتا ايقو قناعسي كرادين اي شرعي قلالتي سندونو ما دام عبشوين كارين تاسيكو ادن يكوباد نيد بريهان دنبي انتاسي وحو قدر اي هذا الكيسة ان ايجيران داد اسكغات الولا ليسان لهين كواسو مالما اسو ادن تلاب شرعي قوافق صلاق قادي دونو سعيد داني هيا سيدو كلاشيغي إني عاركين حيساد دقالو كدالاتي دولالك اللي يسكو قبصادا إسلامارك آنا يكاد الشين عارين تاسي لين تددك ديرت لجرأيو وحاكدران وحاد دقانك وقدران دولك اللحيريستي والحرميستي والإربيارا لغدقايا دول وحاد عاركيس إلا وبنان باديوك ياللي باربا لغساديني وحان تلايا هاي ددكو كله ميل با بلايو وقتلين إساي إندي بيسو نقضا هدي دولك magaalooyinka ku sii saqaya magaalooyinka waaweyn banaankooda loo fahmo inuu dhulku badeecay yahay waxa loo xirnaa wax kale ma dad badan waxa la arkay sida ayan dhul xirteen magaaladii gaartay ee boosaska qiyo badan ku gartay saasa u fahmaa yani garoobi yahay u darnaatay dad baa sida xoolahi dhulka raacs wax walba oo inta dhulka wareegaayo dhul xirmaysanayo dhulka saaray kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto way aqal darada u baahan gacmaha laga qabto waxa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerarka aan dhigano cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda waxaan rajaynayaa in bisaylkaas u yimaado waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan la isla ogeyn baahi degaan way imaan kartaa ma inkirayno sababka saxa keento marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda gelayaan hadhowna ay ka qaylinayaan eedda u bedelayaan ha ku xisaabtamaan eedda in iyagu leeyihiin waxaan rabaa dhulka ilaahay waa leh aadanuhuna ka dhexeeya dadka soomaalida uu ka dhexeeya reer puntland waa qoys waa una ka badan yahay idinkiina waxaa isu leynaysaan degaan bannaan oo cidla ah hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani shir looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada puntland qaramada midoobay ayaa sheegtay in gargaar degdeg ah la gaarsiin doono dadka ay shabaab ku go'doomiyeen deegaanada koonfur galbeed soomaaliya أحمد محمد إبراهيم أيها المستري kooxgaanka safiirka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxa iskudubaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya Aadan Cabdulla Mulla ayaa maanta wafdi uu hoggaaminayo waxay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay halkaas oo kulan kula qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ayaana looga hadlay sidii gargaar degdeg ah loo gaari lahaa dadka ku nool degmooyinka ay gudoomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab degmooyinka Xudur Waajid iyo Diinsoor ayaa ahaa degmooyinka ugu darnaa oo ay dagaalmayaasha Al-Shabaab gudoomin dhan waliba aasaareen isla markaana la arkay dad badan oo gaajo dartii u geeriyoonayay Cali Saciid Fiqi gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya uu gargaar degdeg ahi la gaari doono dadka ku nool degmooyinka la gudoomiyay siday u kuuro galaan xaaladda bini'aadnimada ee ka jirta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya shir aan wada yeelanay ayaan waxaan istusnay baahida loo ay qabaan shacabiga meesha gaar ahaan magaalooyinka go'doon sida maareeyay Xudur Waajid Qansax Dheer iyo Diisoor sida dadka meesha ku tabaaleysan oo maareeyay cunto la'aanta ku dhacday gaadiidkii cuntada waday aan u tagi karin ayaan mataqaana ka wada hadalnay taasoo markaa meel isla dhignay sidii maareeyay dadkaas wax loogu gaarsiin lahaa waxaan kaloo ka hadalnay dadka IDP-da meeshaan degan oo qaxootiga ee ku sugan magaalada Baydhabo sidii maareeyay noloshooda wax loogu bedel lahaa iyagana taana meel baan isla dhignay marka waxay ahayd maareeyay shir runtii aad u qiimo badan oo labada dhinacba ay isku afkarteen in arrimaha bini'aadinka bini'aadnimada ka taagan humanitarian ka taagan koonfur galbeed ee Soomaaliya wax laga qabto taan waa isla soo garanay arintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii kala dhaan badan ay ka soo yeereen dadka ku nool degmooyinka la go'doomiyay maadaama gaajo dartii loo dhamaanayay waxaana xusid mudan in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wuxuu ugu baaqay hay'adaha samafalka ka shaqeeya in gargaar degdeg ah ay la gaaraan dadka ay Al-Shabaab go'doomiyeen halkani waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho imikana ku soo dhawaada qodobkii dibadda Iran ayaa sheegtay inay xirtay muwaadin Ameerikaan ah iyadoona ku eedeysay inuu dalkaasi ka waday
hawla basaasnimo isla markaana uu rabay inuu ka baxo dalkaasi. Afayaanu hadlay garsoorka dalkaasi ayaa sheegay in ninkan aan wali la aqoonsan lagu sii daayo damaanada. Warbaahinta Iran ayaa qortay asbuucii la soo dhaafay in ganacsada Amerikaana mar Iran ah oo lagu magacaabo Imaad Sharqi la xiray uu isku dayay inuu si sharci darro ah uga tallaabo xadka galbeeda. Xarigan ayaa la tilmaamayaa inuu sii adkayn karo qorshayaasha madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu wado ee dib u habaynta heshiisyada uu Mareykanku uu horay ula galay Iran. Gudaha warkii habeenimo kala socoteen reer kulmi dhegaystayaal waa naga intaa.